أماني هذا وانا بنا جمودا معال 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 هذا مقديقي ويفتي شي أقول هذا مقديقي هذا مقديقي هذا مقديقي ويفتي شي أقول وترتكي هالأبورك قناعصيق إيه جامعة ذاها سوماليلان إن كبضان أوريه طبان جامعة ذوت أو كيالة سوماليلان أيا واحا إيكو ترتميان هالأبور قناعصي إدا كوكو ليستك هالمها أوغوه رأي إيه ترتك هالأبورك قناعصيق إيه كينتا فكرت قناعصي أو شقين إيسا بنكيغا عالمي بريمير بانك واحا وصينا يالعاق دان لاباتنكن أو دولار بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم وحن سود وين يا دمام با داود يا شهد قيمة قدرين تي شرفت با مدن إبرام شهد سيد توسكا ولا صدا كوا سيد شوكت داود دا يسنا يا إنتي رمضان ندي هوري نلا شدتي يا إنت ما تنو جو صبير تي دمام تي بودي سود وين يا وبرام شهد ترتك على ورك جراسيا أو سيد شوكت داود مال قلي بنك عالم جاه بريمير بانك ودمام با خبرة برام شن أو يدله نلا وداعا سنمر كاسين نقل بوقتها fikradaha ay arartu kala duwan ardayda ku tartamayso waxaan bogaadinayaa ardayda jaamacada kala duwan ka socota barnaamijka soo codsaday ee qaybta ka waqtigan haadirka iyo intii hore uga qayb gashay waxa jaleed la soo dhawaysan xubnaha gudiga barnaamijka oo ugu horeeyay gudoomiyaha barnaamijka warashan mubaarak ibraahim ar saaxiibka ugu soo dhaweeya waxaan u yeedhi doonaa abdi yusuf ar oo ka mid ah xubnaha gudiga isna waxaan jaleenaa saaxiibka ugu soo dhaweeyaan waxa kale oo isaguna aanu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Ali Hirsi Buraale oo barnaamijka qayb ka gudida ugu dambeyntii waxaanu yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad ee wali waxa ku wadaajinaa barnaamijka xisaabna dadka laburka ganacsiga waa koox ka socota jaamacadda gobolka Togdheer waxa ku tartamayaan mashruuc la yiraahdo Togdheer Commercial Poultry Farming waxaan filaynaa leeyeen Bashir Ibrahim Maxamed iyo Aadan Jaama Maxamed Bashir baa timsa Aadan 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 adiga saaxiibka waxaan idin rajaynayaa inaad guuleysataan saddex mid baad haystaa waqtigan uu koobana uga saddex mid raati gaarsiin doontaa in halkan ku soo bandhigto barnaamijkaaga isaguna commercial poultry farming ka oo afka Soomaaliga bulshada ugu faafayso waxa uu yahay barnaamijkaasi wuxuu ka kooban yahay hawsha soo socdaasho aan waqtiga iska koobanaa wadi gudida doona salaamaya barnaamijka iyo soo qabgalayaasha barnaamijka fikirkayga ganacsi wuxuu ku saleysan yahay waato dheer commercial poultry farming waxaanu ka ganacsan doonaa oo beeri doonaa digaaga wadanka gaar ahaan gobolka Togdheer hadaba ganacsigani markii aanu eegnay kama jiro gobolka Heega Barco marka la eego laakiin gobolada kale oo ka jira ka jira waxaanu kaga duwanahay gobolka Togdheer marka la eego waxay aad ugu qanacsan yihiin beedka wadaniga waayo waa dad dabeecadda hore haysta waxa aamusan inuu ka nafaqo badan yahay vitamin ahaan inuu ka sarreeyo markay dhinacyada badan eegaan anigu waxaan ka shaqeeyaa meherad business aan joogaa inta badan boqolkiiba 80 bulshada waxaan weydiisaa beedka wadaniga marka ka fursad waayeen bay qaataan beedka la dadajiyay ee la bacrimiyay taasi ayaan ugu kaliftay inaannu aasaasno marka fikirka ka duwan waayahay barnaamijkan baahi ma loo qabaa haa waxaan ugu kaliftay marka hore barnaamijkan wuxuu ka soo maaxday aniga iyo ardayga saaxiibka annagoo jaamacadda dhexda kaga jirna ayuu igu yidhi xaafada dariskayga waxay haystaan digaag digaagga wadaniga marka waxay suuq la'aan ba haysa digaag maamooyinka marka digaaggii siday suuqa u gali karaan saan kura anna meeshii aan jooga ganacsigii meheraddii boqolkiiba 80 waxaana lagu wareeriyay beedkii wadaniga marka hadaba halka wax nooga dhashay sidaynu maamadana gaari karayn ganacsigan u baahan beedka wadaniga sidaynu gaarsiin karna marka barnaamijka halkaasaanu ku aasaasnay hadaba marka qofku ganacsada yahay ganacsaduhu wuxuu eegaa faa'iido laakiin ma eego ganacsiga intaanu bilaabin wuxuu ka fikiraa faa'iidada kasoo galaysa waayo inta badan ganacsadu waxay eegaan danta faa'iidada meesha ay ka helayaan marka ganacsiga iyagan waxaan ugu talagalay 6 months inaanu expense anagu gelin marka expense-ka aanu gelinayna waa marka aanu expense-ka galo marka kasta oo kharash la galo ayaa faa'iido la helaa marka ganacsiga iyagan waxa kaloo jirta sidee hadaba aan u qorsheysanay maalgelinta la bixinay markasta maalgeliyaanku maalgelinaya wuxuu ku xisaabtamayaa maxaad ka faa'iideysaa qofkan aad maalgelinaysaa
marka anagu waxa cad faa'iidada naga soo galeysa iyo koska meesha naga galay waxaan u qoondeynaa inaanu gelinno lacag dhan $6,800 inaanu gelinno oo barnaamijka ku bilowno haday caafimaad noqoto maadaama aan barnaamijkan hore u bilowno waxaan haysanay dhulki marka aan dhulka haysano ayaan diski naga galayay barnaamijyadaas oo dhan $6,800 baan ku qoondeynaa macal mushaarka 6 bilood faa'iidadana waxaan rajeynaynaa 6 bilood kadib inaan faa'iidi doono $242 lacag ku dhow inaan faa'iidno barnaamijka naga galay sanadku markuu dhamaadana aanu soo celinno maalgelintii oo dhammaystiran kadibna aanu ku xisaabtano waxaan anagu leena aad baa umahadsantid aad buu umahadsanyahay ardaygaasi ee waxaa soo bandhigay barnaamijkii digaagaha ee mashruuca ay kaga qayb galeen jaamacadda gobolka Togdheer ee Togdheer University waa commercial poultry farming waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan waxaan ku wareejinayaa qiimeyntii horeysay xubnaha ganacsiga halka fadhida ee guddida oo aan jeclaan balan inay qiimeeyaan waxaan ku bilaabayaa cabdiraxmaan cali xirsi cabdiraxmaan maxaad qiimeyntii horeysay siisay kooxdan ka socda jaamacadda gobolka Togdheer ee ku tartamaysa barnaamijka mashruuca digaaga marka koowaad horta waan u hambalyeynayaa waanan u ducaynayaa ilaahay inuu fududeeyo tartankan iyo wixii ka dambeeyaba waa mashruuc runtii aad u qurux badan oo ma aragtay muddo kara waxaan ku bilaabay 54 aad baa maasatay cabdi yusfar waan la qabaa cabdiraxmaan dhiirigelinta iyo hambalyada hadday guuleystaan iyo haddii kalaba runtii waa mashruuc socon kara boqolkiiba 50 baan ku qiimeeyay waa tahay ismaaciil maad sidoo kale aad baan usoo dhaweynayaa boqolkiiba 50 waan siinay aad baad maasantihiin waxaan rajeynayaa in bashiir iyo aadan aad markaad istifaacdaan halka su-aalaha laydin weydiiyo xubnaha ganacsatadii aad barnaamijkiina iib geysaan yaan waxaan idin rajeynaya in laydinka badin xagga afka soomaaliga sii laisku difaacayay in dhibciinu ay idin korri doonaan oo barnaamijkan wax iska bedeli doonaan waxaan idin kala baxayaa xubnaha guddiga waxaan ku bilaabayaa ismaaciil meecaad su-aasha horeysaan siiyo waayahay aad baan idin salaamayaa su-aasheeda koowaad waxaa weeye waxaad sheegteenood qorshihiinan ku sheegteen inaad iibin doontaan digaaga hilibkiisa iyo waxaasoo dhan waxaan ka warqabaa ganacsatada hadda digaaga iibisay caqabadaha ugu daran in ay la tartami kari laayihiin ama culays badan kaaso digaagan dibadda laga keenayo Brazil laga keenayo inay qiimihii la dhigaan taa maxaa idinka qorshaa maya anagu horta waxaan iibinayno waa beedkii aan ka helnay digaagan soo iibinay iyo digaagii oo aan geenayno meheradaha digaagan markaad eegto bulshada Togdheer gaar ahaan gobolka amin magaaladan Burco waayahan dambe aad baa lagu baahan yahay sababtoo ah waxaa dalkii kusoo kordhay dad ka yimi qurbaha oo soo bartay isticmaalka digaaga marka tusaale ahaan markii aad u baahatid in aad aado mihrad ama hotel hilibka ma iibinaysaan mise ma iibinaysaan hilibka ma iibinaan anagu marka beedku ma iibinaysaan beedku baan iibinaynaa aan su'aasha labaad marka taawad ka gudbi su'aasha labaad aan dhismaad u dhiseysaan waxaan dhisnaa construction ha dhismihii waan samaynaynaa dhisma noocee weeyaan waa dhismihii kor wuxuu ka noqonayaa jiingadii caadiga ahayd then hoos waxaan ka samaynaynaa siliggii shabaqii dhinacyadana geesaha dhan wax laga sameynayaa shabaqi marka waa 4 qol waa taxsantahay waxaan ku weydiinayaa qolo horo samaysay oo jaajuur caadi ka dhistay baa jirtay oo shaqayn waayo marka waad ka baxday taasina halka haddaan sii ballaadhiyo anagu shabaq baan ka dhiganaa waanaanu kala xidxidhanaa marka wixii caafimaad darraa ku yimaadaana waxaan dhisanaa qol gaara oo kii xanuunsa si aanu cudurkii ugu baahin su-aashada ugu dambeytaa caafimaadka la xiriirtay inta kale aan saaxiibada uga baxee khibrad intee le'eg baad u leedihiin ilaalinta caafimaadkooga khibrad anagu caafimaad ahaan waxaan u haysanaa shaqaalaha meesha noogu qoran caafimaadka khibradu loo ardayaanu saaxiibanahay oo dhinaca caafimaadka aad ugu takhasusay ayaanu haysanaa marka inta 6 bilood oo hore waxay nagula heshiiyeen in labada inaan caafimaadku ay labada gelis ku hayo bedelaan oo midba uu ka tadoor naga qaato jaamacaddoodana dhita midna geli ka hor dhita midna geli ka dambe marka ay halkaa fursada naga siiyaan anana aanu intaa yare ugu talagalaamsin su-aalood ayaan weydiinayaa mid waxa weeyaan dhimaan intee le'eg baa k
كتشرا قبل كتوك دير أو بيت كاستعمال كيسا دراسات سما كوسو مايسين قبل لدو كل ويك لدوين انفايرمنتالي مركا باهين تيلك با ايا تالتها سوا قضب قضب كالبادل كان واحد كوشيك تي شرحات دادا ان ادرتشيني سو اما اتفليسو وقول كيبا لبيا افرتن ان اتفايدة سمايسو مسيلس كاغا قود باد بقول كيبا لبيا افرتن اتكاسا ماينيسا بل هل كان نوشا راح سدو كالي لعاقا هان محونو قنايا واحد دون شاك تي برسنتيج مركا مسكو بلا بس سؤال شاء حاد كيس رتينيسا سوقي باهيدا اللوقة بس سوقا انو حكا شقيا مهارادا هان بوشرية دا كان عصيق وقول كيبا سديتن دادك نوي مادا وحن نوغا مركا هوري سؤال شاء ورسنو دي حوي ما يسا بيت كي ودانيكا مركا بيت كي ودانكا اي فوكس كساري ما أنت أكون سوق لك الشيء ده كأكو يدين يوم بعد ما أنا قبله ويجي وحوي مشروع وسيد أكوعد إن أنا لحد بيت ما نتي يبين ما دام أنا بلون وما دام خرج كأنا سكب حناي ووحي قال ما لحد الحباء بيت لحد الحباء بيت أو وين مثل عقتود مشروع أنا كبله العقتود وين مثل لحد لحد أنا كحباء أبدا برايس كده العقتود وحين نقول إس سكال بقولي سديتها سكال بقولي سديتها محي $100 لحد بيلون ما واحد يشك تا مالنتي واحد يبين يسال لحدا حبوب بيضا بيضا واي مستح بدا بيدي حبوب بيض بيض كوحي نغون يسا 0.17 او اه ابر ديبيض هال تطواتن يو ليح عودي كانتا هال كونيشن بغلا دولار كونيشن بغلا شلين كونيشن بغلا شلين بل واحد كنو فتا لحدا حبوب بيضا واي مسا واساقاشن كون واساقاشن كون سو ماها ماه واساقال بغلا يشتيتن كالكوليشن كالكا ما هو يابا ما يا بشي بان كل حسابنا يا بشي اير اير عليه هذا ما نك يوحن يبيننا هرت اير اير فهن ما نك واحد تري لحدا مد او بيدن يبيني لحدا كيم مد بيت كا ها وحا ويان هدي من كون يشن بقول لو دفتو وحا ويان وا لعق 900 كنا وا $10 ايب كا ما نك اكزاكتلي صح سو ماها بشا دن وحا ويان $300 والواحد نوشك تا بيسنس كا إيب كي سيد لما وصدح بقولة دولار يا هاي بشي سدو فايدة يا يعني إذا خسارة قلني لا خرج بايد كل سعودة مشهر بعد شراء هولا سعودة إن ماشي عاد كوي من إنسان واكره وح بدل ما استعماله بلا رنتا لوتش كلي نوقن وحن يبين النهار توا بيت يدقق عن سوي بس نوما كره هلا بقول مره وحن سوي بس ندقق عن كسب بحنا قرشكي ونوقع بحيل بكون يو لا بكون $100 marka digaagaasi wuxuu aha digaag 250 ah iyo caadi ah aan halka aan ku balbalaarinay markii hore mashruucay wuxuu ku bilaabmayaa maadaama wuxuu start yahay lacagtiina ay kooban tahay mashruuca waxaan ku bilaabaynaa $200 oo u dhiganta $200 oo digaaga oo konta ka kooban yahay digaag iyo $100 digaagada halka $200 baan naga baxay qarashaan marka beedka noo dhalanaya bishii waxa tii waa $300 qarashkii anaga markii hore sii dabarnay $600 marka 6da bilood markay dhameystiranto lacagta soo baxaysa beedkan ka urur doonta waxay noqon doonta $980 marka gibiga iibka aad rajaynaysaa waxa weeyaan $300 bishii hadii 6 bilood ugu dhuftana waa $1800 marka $900 baa business card-ni soo saaraya beedahan soo saaraya business-ki 6da bilood markay dhamaato digaagii bar waxaan ugu talagalay inay beed dalaan barna waxaan ugu talagalay inaan ku fadhiisano marka kuwan aan ku fadhiisanayno kootan kamida waxaan ku fadhiisanayna ala 8 baan ku fadhiisanayna marka waxaan u estimate garanay inay shan ka dilaac shanta waxaan qonaya 6da bilood marka dhamaato waxa digaagayagii 200 ah ku soo kordhaya 200 iyo kontan digaago dambe ayaa ku soo kordhay marka beedkina waan haysana digaagina uu soo kordhay marka digaaga noo soo kordhay digaagii hore markuu koro bilay wada dig noqdaa kuwada way dhirina kuwa way waxaad sheegtaa salaryga labadiinuba 1800 lixda biloodaba ka qaadanaysan wixii soo ma salaryga ma salarygi mashruuca lixda bilood salarygiisi agasbas wixii si galayayba waan si qadinay waxa ka soo bixi doona waa macaash soo noqon doona waad mahadsan tahay si fiican baad u wadaa anoo sii dabaag maarti raacaya su'aalihii saaxiibaday awoodda ganacsigiina ama awoodda wax soo saaray ganacsigiina waxaad moodaa inuu aad u yaryahay dakhliga rajaynaysaana inuu aad u yaryahay
oo $300 oo $100 kamid aad sheegtay labada dhaqtar ay isweydaarinayaan inay qaadanayaan in $200 baa soo haray digaagu cuntay cunayaan way xanuusanayaan oo dawey isticmaalayaan waashmaan baa jira oo de xoor baa cunayo xayawaan baa cunayo oo waa la ilaalinaya bahashi maxaa soo haraya marka yacni saa u eegto miyaanay ilaa xad yarayn aad ilaa xad maxay inaad kun ka bilowdaan digaagga way yar tahay marka hore laakiin experiment baan samaynaynaa ah mashruucan inuu hana qaadi karo 6 bilood tijaabaan ku qaadanayna 6 bilood wixii ka dambeeya kun iyo wax kasii badan baan samaynaynaa marka mashruucan halka way ku xusantahay warqadeeda caafimaadkii waan ugu arjigaraynay 6 bilood hore caafimaadku ku jiraa waxaa ku jiro kale laba inanoo ilaalinayo digaag oo midna gali ka hore midna gali ka dambe ku jiro labada dakhligoodii ku jiraa labada caafimaadku ku jiraa digaaga caafimaadkiisa ku baxay ku jiraan biyihiisa way ku jiraan boosishakiina waanu haysanaa already dhulkii waanu haysanaa isku maa naga baxay marka lacagta marka la isku daro $6,800 ayaa naga galay $1,280 nooga hadhay marka oo reserve $1,800 waxaanu isticmaali doonaa uncertain expense ka soo bixi doonaa inaanu ku dabaqno waan gartay mashruuciinu aada buu risk u yahay marka la eego scalekiisa ama yaraantiisa iyo baaxadda uu leeyahay haddii tusaale ahaan ay dhacdo inay dhali waayaan maxaa dhacaya digaagu marka hore digaaga yagari waa boqol xabo la istimaad garanaya qol xabo maalintii lixin waa dhalas yaa fari maayo ugu dambeyntii suuqa magaalada burco waa suuq aada u ballaaran lixdan xabo hal dug waa laba kees oo beeda waa laba kees oo keliya keeska waxaa qaata faamiligu hal kees bay qaataan faamiliyada xoogaa dhaqaalahoodu yaradan yahay qolyaha kalan bidhbir bay qaataan marka laba kees markaad soo saartaan waa dukaan keliya ayaa doonaysaa inaad eegteen maxaad ambishankiina iyo hankiina yacni inaad weynaysaan ood yacni wax ka weyn ka fikirtaan idinkoo laba ah dhakhaatiira maxaa la dhahdaayey digaagga marka hore boosisha burco ma laha xarun digaag oo hooyooyin imanka digaag haystaa jira oo sii badsan lahaa laakiin meel ay digaagga ka iibiyaan markuu ku gaboobo ma hayaan marka goobteedana waxay u furan tahay beedkan hooyooyinku hayaan yaanay suuqa gaadhsiin karin annaga noo keena marka annaguna aanu ka qaadno un inta yara transportation oo beedkoodana annagu aanu suuqa sii gelin oo ay center ay kusoo xisaabtamaan oo beedkii keenaan oo suuqii maadaama aanu marketkii ka warhayno aanu ka gaadhsiino taasna waxaan rajaynaa baraf ka soo saar midda kale haddaan raaciyo waayahan waxaa ka jiro dalka abaar abaartaasi oo kaliftay in dad badan oo populationka kamid ah dadkii dhaqanaya xoolaha ay soo galaan magaalada burco haddaad tagtid ama aad aragto waxaad arkaysaa population badan oo ragga oo fadhiyo meelaha lagu cabo shaaha meheradaha marka dadkaasi badanaa hilibkii la isticmaali jiray burco waxay isticmaashaa hilibka geela xoolihii baa soo yaraanayo wadamada kale oo dariska ah markaad eegto lagama isticmaalo hilibka geela tusaale ahaan waxaa jiro dad ajaaniib ah oo dalkii joogo ka shaqeeya hay-ado tusaale ahaan waddankan kenya ma isticmaalaan hilibka geela hindiya hadaad tagto ma isticmaalaan lo-da marka waxaa jiro dad ajaaniib ah oo badanaa markay magaalada imaadaan ay tagaan meheradaha hudheelada ay u baahdaan inay iibsadaan digaag digaagii wuu ku yar yahay magaaladii tusaale ahaan haddii adigu faamili aad leedahay wadamadan deriska sida ethoobiya waxaa ka jiro KFC meel la yiraahdo oo la iibiyo maya xagga suuqii waan helaynaa suuqii suuqi baan helaynaa aad baa umaadsantihiin marka maadaama da gobolkii ragga ogtiin oo in geel iyo arigii ay ka waxaysaan dee digaagga ha cunaan ha loo tixgeliyo aad baad umaadsantihiin ila jooga aad ba umaadsan yihiin Bashiir Ibraahim Maxamed iyo Aadan Jaama Maxamed oo ka socday jaamacadda Togdheer ee Burco waxaan jeclahay in wareegii labaad iyo saas ku difaacdeen ay dhabca insha allah idinku korri doonaan haddaan waxba isakii dhibinba waxaan ku rajeynayaa xubnaha guddiga halkan fadhiya marka hore waxaan ku bilaabaa Ismaaciil Cabdiraxmaan ma ku bilaabay Cabdiraxmaan maxaa dhabcahaagii iska bedelay halkii odii hore aanu daayay halkii hore isku daysay waa tahay
عبد يشفر أنا شنبان كشرت شنبان أنت ورا كشرت واتايم إسماعيل معاد مرة خلتك هذا الشيء سكوت دفاع هذه محاك وصب هذه يوم قيبت السبلاي تشين كهذا يحوق سعر لهين وحن وجه هذا السبلاي تشين ك إنه يعني قسم ما هين أذيه وحي سو سعرته فكرت دوسي قدرة واحد دد باو يديني دد باو كيني هذا مرة دد كان هيا وريد أو كسو أرور صدو ومقال الساعة كو قليو فكر كاب بقولك وبقولوان سينكر لارونتي هذا سو واحد مودينا أنا قاعد إسكو بحينين خطر بدلنا يشرتو صادر تيرشم ما كتره واتاي واحد دير تشينين تقول شن دو تان وريد قصد حاد بنكو كل مدونا سعب كه لور تما وانسيد ويني يعني تاسي واحد كسو قبقبين برامج حساب بنا تتكا لابورك قناعسيقا جامعة دلكا رمضان كريم وسنتك لابد كوني يلا بيلا باتن وح برامج كان مال قلينا يسنا مركز نهيد قلي بقى عالمية بريمير باك وح على ورا بروفيسور آر وح قيب كا حمنا قدي وخبرا كسر تجنا سيدك لدوان وانا ما بحاول ان برامج كا قيب تعود كل عافنا رمضان كريم كل عام وانتم بالخير. ولا السفر كي يجي تركيا ساعدا كهرين لعكت انت لاقنا سفر لمجل كري وحن دوني لعتينا كوسي ديبو سأدي قصد بدرته وهدهوي تلفك عروتا كلها هيسته هيج قبوا وعي ولا على صديقي البحر سكان قطمانتها هاد ما لقيتي وركا أتكش كانس محل عقل قصد بدر رأيه تلفن أتكسر هذا شكو بهاولة صوت برم رين بانك نقطه هالفضين وهالكي أتكتبه حولها كي كده بس ديسه وأنكم بابا كلها لعكت عندك تاء ما يجي قصد بدر رأيه بلينا ماري كسودة ولا بريمير بانك محينك عاوية ايه ده ماستر كاربان وباهنا هادا دلبو و هادا هل